waxa weli dagaalo toos ah uu ka socdaa gudaha hoteelka Hayaad ee ku yaala nawaaxiga isgooyska kilometir 4 halkaas oo ciidamada dawladda ay wax ka badan 20 saacadood kula dagaalamayaan rag hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada dawladda ay go'aansadeen in dhismayaasha hoteelka lagu dumiyo ragga weli gudaha ka dagaalamaya, waxaana muuqaalo la soo bandhigay ay muujinayeen in miinooyin lagu xiray dhismayaasha oo mar keliya ay dumayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gaaray nawaaxiga hoteelka iyadoo saxufiyiinta weli loo diidan yahay inay u dhawaadaan goobta maadaama weli rasaasta iyo qaraxyada ay yihiin kuwa socda. Ku dhawaad 20 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen weerarkan, halka dhaawacyada ay ku dhow yihiin 100 ruux. Maamulka isbitaalka Madiino oo keliya ayaa sheegay in ilaa 40 qof oo dhaawacyo ah la gaarsiiyay. Hoteelkan oo ku yaala mid ka mid ah wadooyinka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cade ayaa noqonaya weerarkii ugu horreeyay ee Al-Shabaab ay ku qaadaan hoteelkan tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 15-kii May ee sanadkan. Hoteelkan waxa uu fariisin u yahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ay dadku u tegi jireen nasiino, waana goob ay maalmaha fasaxa ku qaataan waqti nasiino iyo madadaalo ah, iyadoona weerarka lagu soo beegay maalin Jimco oo fasax ah. Marka la eego weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid saameyn gaara ku leh dowladda cusub ee 100 maalin weli aan gaarin inta ay dalka ka jirto. Abaabulka weerarkaasi iyo falsafadda uu ku dhacay waxay muujinaysaa in muddo laga shaqaynayay, waxaana sannado aan la arkin weerar la mid ah midka xalay ilaa iyo maanta qaatay oo ciidamada amniga ay ku guuleysan la'yihiin inay soo afjaraan. Weli madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre kama hadlin qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee Al-Shabaab xalay fiidkii hore ku qaadeen hoteel Hayaad ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo ilaa iyo hadda socda. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaysa dagaal toos oo weli ciidamada dowladda iyo rag ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maraya hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho. 10 ruux oo meyd ayaa laga soo saaray hoteelka Hayaad, waxaana dadka meydka ahaa ay u badan yihiin odayaal dhaqan oo dhowaan ka yimid dalka Ethiopia, arrimo xal ahna u yimid magaalada Muqdisho. Gaadiidka gurmadka degdega ayaana meydka dadka laga soo saaray dhismaha hoteelka u qaada isbitaalada, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen dad ahabaadi goobaya eheladooda oo ku waxyeeloobay weerarka ka soconaya hoteelka. Saraakiil ciidan ayaa gaaray halka weerarku ka socdo, waxaana ka mid ah taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Saraaye Guuto Kaniif. Si la mid ah waxaa halkaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa weli joog xoogan iyo rasaas ay ku dhex maraysaa gudaha hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho dagaalyamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal ugu jira sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarka tooska ee ka soconaya hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo soo afjaristiisa aada u dheeraatay ayaa sabab u ah Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha ay la galeen hub aada u fara badan iyo miinooyin, kuwaas oo ay dhigteen gudaha hoteelka. Miinooyinka qaarkood ayaa lagu soo cabeeyey cagagta saliidda, waxaana la dhigay gudaha hoteelka sida ay xaqiijiyeen ilo wareejyo amni. Kooxda gudaha hoteelka ku jira ayaa adeegsanaya qarxyadaas marka ciidamada amniga ay u soo dhawaadaan, kadibna qarxinaya, taasoo keentay in 20 saacadood uu weerarku u socdo.